diiwaangelinta codbixiyaasha aan maanta daahfurayno waxaa la kala diri doonaa in gaaraysa 200 oo kooxood. Waxaa la kala diri doonaa dad shaqaala ah oo ka badan 600 qof. Waxaa la kala diri doonaa qolal gaadiid ah. Waxaa la kala diri doonaa ciidamada booliska amniga ee ardaya oo shaqeynaya. Waxaa diiwaangelinta oo ay ogaanayaan ciidanka booliska. Diiwaangelintu ururna ma aha, xisbina ma aha, dowladna ma aha, muwaadiniinta oo dhan ayay u furanta. Wax sumada iyo calaamada oo ay kala yeelanayaan ma jirto. Shaqaalaha tiibri ee dhulkan ka shaqeynaya waxay ku tababaran yihiin in qof kasta oo muwaadina oo raba inuu isdiiwaangeliyo loo fududeeyo, kan jilicsan la caawiyo, lana diiwaangeliyo. Markaa intaa ka yaalo ma aha diiwaangelintu wax kaambeyna. Calaamadaha ururadu marka diiwaangelintu bilaabato waa mamnuuc. Wax sumada oo aan ahayn muwaadiniinta isdiiwaangeli oo ay cid walba waajib u tahay, mid shacaba, mid urur siyaasadeeda, mid dowladda, intaba waa muhiim. Laakiin wax kala jiidasho iyo kaambeyna oo ka jiraya xilliga diiwaangelintu socoto ama calaamad iyo sumad urur siyaasadeed oo goobta diiwaangelinta laga ogolaanayo midna ma jirto. Dadku loo siman yahay waa in si guud laysu diiwaangeliya. Diiwaangelintu waxay leedahay ka soo koobanu qofka muwaadinka oo isdiiwaangeliya oo weli codaynayo. Qof kasta oo aan isdiiwaangelinna doorashooyinkan ugusan codayn karay. Isdiiwaangelintu waxa weeye in qofka muwaadinka ah fursad loo siiyo inuu isu diiwaangeliyo inuu codeeyo berri. Intuu dhayalsado qofkii waliba dhinac maro diiwaangelin. Intuu dhayalsado qofkii waliba dhinac maro diiwaangelin. Markay doorashadu dhacayso inaad sharcigiisa dhowrto idibka nabadana aad kiiso loo dhaqaaqo diiwaangelin loo dhaqaaqo loo dhaqaaqo diiwaangelin loo dhaqaaqo. inaad sharcigiisa dhowrto idibka nabadana aad kiiso loo dhaqaaqo diiwaangelin loo dhaqaaqo loo dhaqaaqo diiwaangelin loo dhaqaaqo. Bulshoy, kudiro, kudiro, dulkaga libinti